kulanti waxaan oo wanaagsan saaxiibayaal meel walba oo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni raadraac. waxaan barnaamijkeena uga hadlaynay taariikhdii madaxweyne cabdilaahi yuusuf axmed allah u naxariistee iyo buuggii uu qoray ee la magac baxay halgan iyo hagaardaamo. qaybtii u dambeysay waxaan uga soo hadalnay afgembigii dhalinyaradii reer waqooyi ay ku kaceen kaa oo markii u dambeysay fashilmay. markana waxa aan uga hadlaynaa dib u soo noqoshadii uu ku soo laabtay koonfur madaxweyne cabdilaahi yuusuf axmed. dhammaadkii 1962 ayaa laga soo bedelay waqooyiga. bilowgii 1963 waxaa loo magacaabay taliyaha ururka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbada Sare. sida la ogyahay xilligaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma uusan haysan hub ku filan. markii uu ku soo hungoobay dalalka galbeedka ayuu sida la sheegay la xiriiray madaxweynihii Masar ee xilliga Jamaal Cabdinaasir, kaas oo ku dhiirigeliyay inuu kulamo dhinacyo badan leh weydiisto midowga Sofiyeeti, taasoo dooneysay inay saameyn ku yeelato siyaasadda dalalka Afrika ee uu horey u gumaysan jiray galbeedkii ay loolanka kula jirtay. sida awgeed gacmo furan bay ku soo dhaweeyeen codsigii ra'iisul wasaare cabdirashiid cali sharmaake. waa sheekadii halgan iyo hagaardaamo. aniguna waxaan ahay cabdiqani sheekh cali. ku soo dhawaada qaybtii 6. dhammaadkii 1962 waxaa laga soo bedelay waqooyiga. bilowgii 1963 waxaa laga magacaabay taliyaha ururka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbada Sare. sida la ogyahay ciidanka xoogga dalka ma aysan haysan hub ku filan. waxaa la sheegi karana kama dhaxlin dowladihii dalalka gumaysan jiray haddii laga reebo tiro yar oo baabuurta gaashaaman ah, dhowr madfac iyo dhowr beebayaal ah iyo wixii lamida. meelo kale oo hub ka soo gaarayna ma ayna jirin haddii laga reebo hub yar oo fudud oo Masar laga helay. iyada oo duruufahaasi lagu jiro ayaa ra'iisul wasaare cabdirashiid cali sharmaake wuxuu u duulay dalalka galbeedka si uu uga soo helo kaalmo Soomaaliya ciidan loogu dhisi karo. wuxuu ugu hormaray dalka Talyaaniga oo xiriir taariikhi ah la lahaa Soomaaliya uuse ku soo hungoobay. aragtida Talyaanigii hore ayaa loogaa oo wuxuu qabay in ay Soomaaliya lahayn awood dhaqaale oo ay ciidan ku yeelan karto. dabadeedna waxa uu tagay dalka Mareykanka, halkaasi oo si fiican loogu soo dhaweeyay. kulan dheerna uu kula yeeshay madaxweynihii xilligaasi waddanka Mareykanka ka arriminayay ninkii lagu magacaabi jiray John Kennedy. dowladda Mareykanku waxay ra'iisul wasaaraha u sheegtay in ay diyaar u tahay inay u dhisto ciidan gaaraya 6,000 oo qalab fudud ku hubeysan. taaladaas oo cabdirashiid uu suluugay kadib wuxuu tagay dalka Jarmalka galbeedka oo u sheegay inay diyaar u yihiin inay ka taageerayaan xagga ciidanka booliska oo ayna bixinaynin taageero ciidan xoog ah lagu dhisi karo. markuu ku soo hungoobay dalalka galbeedka ayuu sida la sheegay la xiriiray madaxweynihii Masar ee xilliga Jamaal Cabdinaasir, kaas oo ku dhiirigeliyay inuu kulamo dhinacyo badan leh weydiisto midowga Sofiyeeti, taas oo dooneysay inay saameyn ku yeelato siyaasadda dalalka Afrika ee hore ugu gumaysan jiray galbeedkii ay loolanka kula jirtay. sida awgeed gacmo furan bay ku soo dhaweeyeen codsigii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. ra'iisul wasaaruhuna wuxuu qaatay taladii Jamaal Cabdinaasir, wuxuuna martiqaad ka helay ra'iisul wasaarihii midowga Sofiyeeti Nikita Khrushchev. 1963 ayuu cabdirashiid ku tagay dalka midowga Sofiyeeti martiqaad rasmi ah, isagoo hogaaminayay wafdi ballaaran oo uu ka mid ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Daawud Cabdille Xirsi. ra'iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi la tagay codsi isugu jiray taageero dhaqaale iyo mid ciidan.
labadii codsiba waa laga oggolaaday. Maalintaasna waxay noqotay maalin waa cusub u dhashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. sheekadeennii maantana halkaa ha inoo joogto. Xalqadaynugu soo fooda leh ee toddobaadna waxaan uga hadli doonaa dagaalkii Itoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliya sanadkii 1964. Intaan dib ugu kulmi doono qaybteeda kale waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.